صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 سنذيو فرض كأوغا فقرة سكذا سيا سنذيو فرض كأوغا فقرة سكذا سيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاليال إلهي سبحانه وتعالى وهذا بن إسكاله إلهي جل وعلا إنه أي نبتقليو iyo barwaaqana Allah subhanahu wa ta'ala nagu soo gaarsiiyay bishii Ramadaan. Inta kadib waxaanu u mahadnaqaynaa sidoo kale sheekheena faadilka ah Sheekh Maxamed Sheekh Umar Dirir oo alaaba inaga qabtira su'aalaha diiniga ah iyo waxaanu uga baahano. waxa kale oo mahad leh dadweynaha qiimaha badan iyaguna ka faa'iideysanaya barnaamijkan ee ku xidhan sida tooska kuwa ugu xidhan iyo kuwa shaashadaha kala socda intaba iyagana Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaanu baryaynaa in ay Ilaahay fahansiiyo culimada ay ka faa'iideysanayaanna Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka siiyo su'aalahooda ay rabaan jawaab shaafiya. inta kadib waxaan iska bilaaban doonaa insha Allah ta'ala su'aalihii diiniga ahaa oo bisha Ramadaan aynu sheekha weydiin jirnay. su'aalahaasi waxay u qaybsami doonaan insha Allah ta'ala saddex qaybood. qayb u gaar ah soonka iyo ahkaamtiisa oo 5 su'aalooda iyo su'aalo guud ahaan cibaadooyinka xidhiidh la leh oo si caama cibaadooyinka uga hadlaya iyo 5 su'aalood ee ugu dambeeya oo arrimaha bulshada iyo ijtimaaciga iyaguna insha Allah ta'ala ka hadli doona. shan baynu isku raacin doonaa. 5 su'aalood hore oo ku saabsan maadaama bishii barakaysnayd ku jirno ahkaamta soonka ayaynu insha Allah ta'ala ku bilaabi doonaa. su'aashan qofka soo qoray oo aan magaciisa sheegin wuxuu magaalada Burcaan joogaa. waxaan ka shaqeeyaa buu leeyahay meel aabahay leeyahay. waxay la jooga dad aanu walaalanahay. wuxuu yiri nasiib darro dadkaasi salaada ma tukadaan qaarkoodna waliyaadu billah diinta bay caayaanba. marka dadka ay la jooga guriga ee igu heliya qaarna ay salaadii ka tageen qaarna ay heer diin ay gaadheen. dadkaasi aniga cibaadadeeda wax ma u dhimayaan waanadeedana ma qaataan maxay igala gudboon soonkayga waxyeelama u geysanayaan. su'aasha labaad gabadh magaceeda Faadimo ku sheegtay oo joogta magaalada Hargeysa waxay tiri sheekha waxaan weydiinayaa haddii qofku isagoo sooman uu qaato irbad xumad jabina ama irbad casiraada dabcan qof xanuunsanaya weeye qofkaas irbadaasi soonkiisaas wax ma u dhimaysaa wax ma yeelaysaa. su'aasha saddexaad qofku magaciisa iyo meeshu jooga midna muuqarin wuxuu leeyahay sheekh suxuurta adigoo afka ku haya haddii la adimo soonkaagii wax ma u dhimaysaa arrintaasi maxaad sii yeelaysaa. waa su'aasha markaa saddexaad. su'aasha afraad wuxuu leeyahay qofka soo qoray waa hooyo ku nool markaa wadamada Yurub wadan ka mid ah waxay leedahay ilmahaygii oo 22 jir ah oo awalba salaada aan kula dhibanaa inuu markaa salaada tukado aan khaatiyaan kala taagnaa ayaa bishii Ramadaan markay soo gashana wuxuu bilaabay inuu yiraahdo waan shaqaynayaa oo soonkii ma karayo ma soomi karayo. marka sheekh dhibaatadaas baa ay haysatay maxaad igula talin lahayd ayay leedahay hooyadaasina. waa su'aasha afraad. su'aasha shanaad wuxuu leeyahay qofka soo qoray waxaan joogaa dalka UK. su'aasheedu waxay tahay buu leeyahay haddii bir Ramadaan ninku xaaskiisa u galmoodo kadibna labadii bilood ee kafaara gudka ahaa ee lagu lahaa uu sameyn kari waayo waxooga igu adkaadaan ma uu wareegi karaa inaan sameeyo 60 miskiin inaan qoodiyo. 5 su'aalood. su'aal baa raacda lixaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray laba Ramadaan ayaa fidradii waxaan siiyay waalidkayga yani fidradii ayaa waxaan siiyay buu leeyahay sakaatu fidradii waalidkay baan siiyay anigoo aan garanaynin waalidka inay ku baxayso iyo in kale kadibna dib waxay ga cadaatay waalidka inaan la siin karin maxaan yeelaa buu leeyahay. sheekh lixda su'aalood baynu isu raacin doonaa. tafadhal sheekh. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم وبعد waxaan isku dayi doonaa inaynu soo koobno
maadaama wakhtigu iska kooban yahay su-aasha hore odhanaysaa walaalahay baa salaadiina aan tukanaynin diintana way caayayaan oo gaalnimay ku dhacayaan aniga arrintaasi soonkayga iyo cibaadadayda miyay wax u dhimaysaa maya kol haddaanad la wadaagin ficilladay samaynayaan waxba uma dhibayso ilaahay baa wuxu uhi walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa nafina naf kale dembigeeda ma qaadayso waxaase kula gudban inaad kula dadaasho wixii khayra waanada aada u badiso si kasta oo aada ugu soo celin karto diinta islaamka ay uguna dhaqmi karaan watacaawanuu cala albiri waataqwa sidaa ilaahayba uhi samafalkii alla ka cabsiga isu kaashada yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waajibkaagu waa intaa hadday waxba kaa yeeli waayaanna waxba cibaadadaada yeeli mayso su-aasha faadumo ee odhanaysa irbadda xumadda iyo casiraaddu soomka miyay wax yeelaysaa maya waxba ma yeelayso haddii xumadaadu ay yar tahay iyo casiraadaaduna waad iska soomi hadday kugu bataanna waad iska afuri doontaa laakiin adigoo sooman irbadaha noocaasa markaad qaadato waxba soomkii yeeli maayaan sababtuna waxay tahay wax samaynaya maaha taqdiyo iyo tamar waa daawo un su-aasha kale odhanaysa anigoo suxuurtii afka ku haya haddii la aadaamo adaankii dambe miyaan tufayaa miyaan liqayaa mee waa tufaysaa halkaana waad ku joojinaysaa ilaahay baa wuxu uhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd اlabyadu min alkhayd اlaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila leyl markaa wakhtiga cunada lagu joojinaya aayaddu waxay ku sheegtay markuu waagu caddaado kol hadduu waagii kuu cad yahay oo wakhtigii la gaadhay sii wadi mayse gabadha kale odhanaysa ilmahaygiioo 22 jira ayaan soomaynin salaadiina iska daayey maxaan yeelaa waxaad yeeli doontaa ilmaha isagaa bal kula dadaal inaad waddamada islaamka keento iyo waddankii soomaalida aad ku soo celiso oo bay-ada iyo deegaanka xumi dadka wuu aafeeyaa dal xun iyo dad xun haddaad la joogto dadkaagu kuuma hagaagayaan sida badan marka waanadana u badi saaxiibbo fiicanna u samee dalkana ku soo celi inaad waxaad ku dadaashaa inaad soo hanuuniso una ducayso su-aasha kale ee odhanaysa waxaa ninbaa xaaskiisii iyada oo uu sooman yahay soomkii ku jabiyey galmo uu xaaskii ku sameeyey ama la sameeyey labadii bilood ee uu soo qalayn la iman lahaayee kafaara gudka ahaana waxa uu sheegay inay culays ku yihiin marka muxuu yeelayaa raashin ma bixin karaa buu leeyahy waxa aynu ka fahmaynaa su-aasha inuu kari karayo soomka laakiin uu ka wahsanayo marka hadalkiisa la qiimeeyo qofku kolka uu u guurayo 60 miskiin ee labada bilood uu ka tegayo waa markuu kari waayo soomka si kastaba ha ahaato ee caafimaad ahaan uu kari waayo laakiin hadduu caafimaad ahaan u karayo siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku xusay ninkii wuxuu ihi ma helaysaa qooraad xorayso ma helaysaa 2 bilood ma kari karaysaa maya ma karayo markuu ihi ayuu ihi haddaba 60 miskiin waxsii marka wahsi looma baahnee haddaad caafimaadaan kari karayso raashinka uma gudbay sida 2 bilooda xidhiidhka abaad soomaysaa su-aasha u dambeysay ahayd waalidkaygii baan 2 sannadood oo horoo tegey sakaatu fidrigii siiye maxaan yeelaa waad soo qalaynaysa sakadu sideedaba haddii la siiyo cid aan lahayn waa la qaleeyaa marka dib u soo qaleeyo mar labaad bixi wallahu aclam جزاه الله خير إلهي سبحانه وتعالى شيخا كأبان مريو جوابها وافقه ونسيي إننا هينقو أنفعه شنتا سؤالود أما لحدا سؤالود وحيا هايين سؤاله حديد كلا لها بشر رمضان بركة السنة أحكام تصونك وحين أقود بدونا إن شاء الله تعالى شنتا سؤالود كحيقة وإيقونا قودهان عبادوينك لا حديد أو حديد له سائلك سؤال شن سوق قري وحيلا السلام عليكم ورحمة الله شيخ الله كحفظي مقعيق وصفية waxaan joogaa dalka America waxay tiri waxaan ahay hooyo haysata 2 caruur ah oo aan nin lahayn waxaan ka dhistay baytri guri magaalo kamida magaalooyinka Soomaaliyeed waxaan rabaa gurigii 3 meelood oo meel inaan dardaarmo marka aan yaani dhinto kadib in la ii sadaqeeyo dardaarmo marka arintaasi ma ii banaan tahay waa su'aasha koobaad su'aasha labaad salaan kadib
wuxuu waxaan ahay qof deyn lagu leeyahay oo deyntana waxa laga yeeshay wadanada qurbaha qofkii deynta igu lahaana ma garanayo buu leeyahay qofka soo qoro qof ajaanib uu ahaa deyntii ma u sadaqayn karaayo sadaqa ahaan ma u bixin karaa su'aasha saddexaad salaan kadib wuxuu leeyahay qofka soo qoray magacaygu waa Sucaad Maxamed sheekh waxaan ku noolahay dalka Sacuudiga gaar ahaan magaalada Abha waxaan rabaa inaan soo cumraysto waxa la ii sheegay inaan u baahanahay maxramna ma haysto maxaad sheekh ku talin lahayd ama maxaan yeelaa su'aasha afraad gabadha soo qortay waxay magaceeda ku sheegtay Luul Cabdilaahi oo joogta dalka Faransiiska salaan kadib waxay tiri su'aashaydu waxa weeye 2013 baan dhul iibsaday qiimihiisu waqtiga ahaa $6,000 maantana wuxuu marayaa bay tiri $18,000 marka maxaa saka layga rabaa ee aan ka sakeeyaa dhulkaas isaga ah su'aasha ugu dambaysa qaybtaasi oo su'aasha shanaada wuxuu yiri saa'ilka soo qoray magacaygu waa Kayse shaqo waxaan dira walwada baabuurta waaweyn oo shaqadayduba waa safar marka waxaan sameeyay buu salaadaha inaan jamciyo oo duhur iyo casr aan isku geeyo maghrib iyo cishaa inaan isku geeyo shaqadaydii baa noqotay sheekh maxaa arintaasi ka saxa ayuu leeyahay saa'ilka soo qoray sheekhayn ku wareejinayna fadlan tafadal sheekh alxamdulillaah safiya maraykan ka soo qortay su'aasheedu waxa way gurigan dhistay 3 meelood oo meel ma dardaarmi karaa inuu noqdo waqaf amaba cid gaara ay siiso haa xaq baad u leedahay qofku thuluth maalkiisa ama 3 meelood oo maalkiisa meel ayaa u dardaarmi karaa sharcigu ogol yahay waa tabarrucun lima bacda almowt qofku intuu dhintay kadib tabarruc sharcigu ogol yahay weeye si uu jaaniskii uga faa'iidaysto laakiin kiradiisa ma waqfi karaysid waayo milkigii ayay kiradu la socota marka haddaad guriga 3 meelood oo meel waqfayso cid ku waqfayso ama jiha mucayyana waa sax laakiin aad tiraahdo kirada ma soconayso dee kiradii waxay la socotaa milkiga su'aasha kale qofkii deynta igu lahaa ma garanayo ay ina soo weydiisay Sucaad maxaan yeelaa waad baafinaysaa waad deydaysaa markaad ka quusato kadib waad iska isticmaali kartaa waa baadi un bay noqonaysaa haddaad doontana sadaqa waad u bixin karaysa su'aasha Luul ayna soo weydiisay maxram baan ayaa la yidhi waad u baahantahay markaad cumraysanayso ama xajayso maxaa ka jira way jirtaa waa shardi buu u yahay maxramku markay ruuxa dumar ama soo xajayso ama soo cumraysanayso ama safar galayso haddaad maxram heshana waa tegi haddii kalena waad iska joogi way ka ansaxaysaa laakiin waa laga fiican yahay cumrada iyada oo qofku markuu sharciga khilaafo cibaado gudanayo cibaadada ajrigeeda yaraanaysa su'aasha kale waxay ahayd dhulkii berigii hore aan siistay 6,000 ayaa 18 maraya maxaan ku sakeeyaa wuxuu marayaad ku sakeynaysa qofka sax laga yaabaa inuu yara eegayo ma 6,000 baan ku sakeeyaa mise 18 ma 18 maanta uu marayo ayaad ku sakeynaysa hadduu dhulkani ganacsi ahaa weeye oo aad ugu tala gashay baac mushtari haddaad laakiin ugu tala gashay meel aad dhisanayso ama meherad ka samaysanayso saka ma laha waa xoolo aan markaa naami ahayn oo aan wax soo saaraynin markaas dhulka waxa la sakeeyay had iyo jeer waqtiga ganacsi uu yahay sii iibi soo iibi saas oo kale uu yahay sida badeecadan bakhaarka taalo kale hadii laakiin uu yahay meel uu qofku intifaacsanayo saka ma laha ninka isaga Kayse ee sheegay in shaqadiisuba ay tahay safarka su'aashiisu waxa weeye ruqsadii ma leeyahay bishii Ramadaan ma afuri karaa salaadii ma gaabin karaa ma isu geyn karaa maxaan yeelayaa ha ruqsadii waad haysataa sharcigu musaafir buu sheegay mar haddii aad masaafadii salaada lagu gaabinayo 80 kilomitir iyo wixii ka badnaa aad soconayso dadka baabuurta dhaadheer wada taraaga waa kumayaal kilomitir bay socdaan waxa way ruqsadda waad leedo salaadii waad jamcin karaysaa waad gaabin karaysaa waad iska afuri karaysaa soomka markaad meel joogto 4 cisho 4 habeen iyo 4 maalmood markaad meel ku nagaanayso ayuun baad cibaadadii sideedii hore u wadaysa oo soomkiina aad soomaysaa salaadiina aad dhamaystiraysa waayo waqtiga nagaadi baad gasho waxaad istiri halkan wiigaad iska joogtid 5 cisho aad iska joogtid marka xaaladdu waa caadi
waxayse culimadu xusaan qofka reerkiisaba wata xaaskiisii wuu iska wataa alaabtiisiina wuu iska wataa gaadhiga u saaran tahay kaasi dee meeluu degaba marayo meeluu ku noqdo toona habartiisiiba way u saarantah marka waa safar macal usra baa la idhaahdaayoo kaasi wuu dhammaystirayaa bay idhaah waayo meeluu ku laabanayo iyo meeluu joogaaba ma jiree way dhacdaa dadkan dabadaha jooga had iyo jeer baabuurta taraaga wada in iyadii isagiiba ay wada fuushayiinoo sariir dambena bahalku uu leeyahy marka halkaasay marna gelaysaa marna isagaaba gelayo iyadaaba darawalada markaa waa la isbedelaa marba mid baa kaxaynaya ama way u saaran tahayba taasoo kale ibnu taymiya siduu maaragtay fataawaha aada uga warramaya masalada waa mid macquula weeye shaqadiisina waxay noqotay safar reerkiisina waa u saaran yahay meel kale u laabanayaaba ma jirto kaasi wuu dhammaystirayaa bay leeyihin waanu soomaya wallahu aclam جزاه الله خير إلهي سبحانه وتعالى شيخه كأبالية ميزانك حسنات كره أصارة إنك نحن نوافعه وحينو مرنا سؤاله قيبتي قدام بيسوها سؤاله أرمها بالشدة الحريري وأفر سؤالات سائلك كوباد حلي شيخ وحنا هاي عشور أورورية أو عشور تان أورورية dadka markaanu cashuurta ka qaadayna qaar ba hoos wax noogu dhiiba marka waxa ay noo dhiibaan anagu aan weydiisan wuxuu ma ka qaadan karnaa maadaama xadiis sheegay qofka wax ku siiya adigoon weydiisan ka qaado daliilkiisina u raaci wuxuu yiri saa'ilka labaad sheekh gabadha ninkeedu hadduu caayo waalidkeed iyada iyo waalidkeedba ma ka furan tahay ayuu yiri saa'ilkaasina ama qofka su'aasha soo qoray su-aasha saddexaad wuxuu yidhi saa'ilka soo qoray sheekh waxaan ku weydiin lahaa ilmuhu hadduu caloosha ku dhex dhinto saqiir ma noqonayaa oo yani saqiir ahaan ma loo tixgelinayaa su-aasha ugu dambaysay afraad wuxuu yidhi waxaan ahay saa'ilku wuxuu yidhi waxaan ahay gabadh wuxuu yidhi sheekh waxaan ku weydiin lahaa gabadh iyadoo dhibaataysan ayaan guursaday buu yani dhib baa ii keentay kadibna dhibtii baan uga naxay waan guursaday danteedii markay iga dhammaysatayna wuxuu yidhi way iga carartay oo way ii soo noqon weyday gabadhaasi sidaa ma ku fasaqmaysaa buu yidhi markaa saa'ilka soo qoray afartaas su'aalood baynu sheekha weydiin lahayn falyatafadal sheekh qofka maamulka iyo dowladda u shaqaynaya wixii uu dadweynaha ka qaadanayo sharcan ma bannaana waa nooc laaluusha haba ku yidhaahdaan waxba kuma xidhna iska qaado waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku canaananayay ninkii asxaabiga ahaaye soo ururinayay xoolaha uu nebigu u diray markuu xoolihii keenun buu ihi haadaa lii wa haadaa lakum muslimka ilaahay haddaad tihiin iyo madaxdiisa intan idinkaa leh oon idiin soo ururiyey intanna anaa la ii soo hadiyeeyey mimbarkuu fuloo nebigu waa kii radiyey ninkii muu guriga hooyadii iyo aabbihii fadhiista buuhi bal oo uu eega in wax la siiyo in kale shaarka dowladnimada iyo awoodda dowladnimo iyo haybadeeda wax lagu siiyey marka qof kasta oo meelaha markaad iska joogto aan waxba ku siin jirin shaqo dowladeed markaad haysana wax kugu siinaya ma qaadan karaysid waa nooc laaluusha waa waxbuu sii dhiganayaa wuxuu leeyahay aroorta waxaa kuu qabta ama ha kuu faa'iiday marka ma qaadan karaysid su-aasha kale ninku markuu xaaskiisa caayo waalidkeeda ama nasab caayo ama aflagaadeeya ama iyaduba ninka iyo ehelkiisa ay caydo ma ka furmaysaa maya caydu hal mar unbaa ay ku furmi kartaa ama ay furi kartaa sabab noqon kartaa furiinka waa markuu qofku caydiisu ay mid gaalnimo keenaysa tahay ilaahay buu caayay rasuulka diinta ama iyadaa cayday markaa islaamkiibuu qofka ka baxayo wuu gaaloobayaa laakiin cayda kale nasab cayga iyo waxyaabahaasi waa akhlaaq xumo sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufru rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam in muslimka la caaya waa faasiqnimo in lala dagaalamana waa gaalnimo markaa waa toobadun baa waajiba inuu ilaahay u toobad keeno ciddii uu caayna raaligelin siiyo laakiin furiinkii ma dhacayo oo kuma dhacayso siday dadku aaminsayin nacdasha way ehelkeeda hadduu nasab caayo ama nacdal sameeyo way furmaysaa bay qabaan soomaalidu furiinkaasi ma jiro ilmaha yara caloosha ku dhintaa waalidka ma u shafaaco qaadaya waynu u rajaynaynaa haddii ruuxda lagu afuufay bay leeyihin culimadu qof waxaa lagu magacaabi karaa bani aadamka hadduu 4 bilood gaadhay oo ruuxda lagu afuufay markaasaa la odhan karaa qof
xadiid culimada qaarkood ay daciif ku tilmaamaan qaarna saxiix ayaa waxa uu leeyahy ina siqta la yajuru ummahu bisararihi ila aljanna sunanku ku jira xadiidku albani oo kale isagu qolada saxiixa ku tilmaamay buu ka mid yahay dhiciska yari hooyadii jannadu u jiidayaa mandheertaanu ku jiidayaa macnaha iyadoo weli mandheertii ay kusii xidhan tahay buu hooyadii jannada u jiidaya inuu shafaaco qaadayo ayaa laga fahmaya halkaa haddii laakiin aanu dee ruuxba lagu afuufin markaa qof lama yidhaahdee waa wax iska jaamida ama xinjiruu yahay ama candhuuftii yarayduu yahay marxaladda iyadaa qof lama yidhaahdo marka axkaamtii qofka qaadan maayo su-aashan kale ah ninka le ruux dumaraan guursaday oo way igu dangaadhay way iska badan tahay taasi oo isxambaarkay u badan tahay ninkuna inuu ruux dumara ku dangaadho iyaduna ay nin ku dangaadho waxaa la yidhaahdaa waa zawaajulmaslaxa guurka had iyo jeer danaysigaa la yidhaahdaa markaa ma sii raaga inta badan guurku inuu dari laha noqdaa wanaagsan oo danaysiga laga daayo marka uu noqdo macnaha qoysnimo rasmi ahoo qofku uu doonayo hadday haddaba taasi dhacdo meher dhabi jiray marka hore ehelkeedii kuu meheriyey idinkuna iska raalli ahayd oo meherkaasi jiray oo markii ay kugu dangaadha ee kaa firdhatay fasakhmi mayso su-aashu waxayd ma fasakhmaysa iyadu ma fasakhmayso guurku sidiisaba uma go-o automatic ama tilqaa'i waxa la yidhaha si toosa isagama go-o ee waa in furi yimaadaa ama fasakh yimaadaa qaadigu ka fasakhaa wax kala jaraa waa inuu yimaado haddii aanay taasi jirin hadday 20 sano 30 sano 50 sano weligeedba way iska mehersanaanaysaa marka iyadana u sheeg oo haddii ay dee moodaysa inay kaa go-day inay kugu xidhan tahay u sheeg haddii aanay ku anfacayn waxbaha cadibine iska fur wallaahu aclam جزاه الله خير إلهي سبحانه وتعالى شيخا أكابال مريو سؤاليه ما أنت نقول ترى قال أنت سينوقديهن وحين حسن هينون إن شاء الله تعالى سؤاله وحين قادن دونا أسبوع صدح مع الموضة هره سبت دا يا حد يا سنين تا معلومة ضمنا إن شاء الله تعالى شيخ وحكامة الصوم كيو نقل حد دونا سؤاله وحلو سوى هجاتين كرا مساجد كيو هو الودن نديسة وحكروا له سوى هجاتين كرا بوق الشيخ وفيسبوك وكله يا شيخ محمد شيخ عمر ديرر أما جيميل كورانا يا سؤاله شيخ ديرر وأيضا له صدري كرا انتاصل إن شاء الله تعالى كسو ختمنا وجزاكم الله خير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان